بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وحن جوغنا بقالك قود هي أدى مارين تمسيبوين كقرق الصوماليين. وحن هلكان كديرينا سداد بابور أو سداء راشين باور تاسو أسعو تالن بركنتون إن أو عاد أكتهين مالمهان إن أي كسعودين دقالو إن دقال أي كسعودين. وحن أقول تلقل نيدد كي كقحي دقمدا لن بركنتون أو قحي هودك إن للاقارو قرقار كان أنقو فلو لينا أمركا مدحوينها جمهورية دا فدرالك الصومالية iyo gudoomiyaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda tan qaran ayaa waxa aan ka jawaabeyna fariimahi iyo baaqidii noogu yimid madaxdeena dalka in si degdeg ah loogu gurmado dadkaas ay isku darsameen abaaraha iyo colaada ay isku darsameen kana qaxay hooyadoodii iyo beerahooda ka qaxay oo gabaad u raadsaday meelaha duuka ayaa waxaan ugu talagalnay 8 da baabuur oo sida raashin macaawina noogu yimid dawladda ruushka in la gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa maamulka degmada lambar konton, deegaanka lambar konton, in la xaqiijiyo oo si sugnaan ah loo qaybiyo raashinkaas qoys walbana la siiyo, qoondadiisa la siiyo, aanaysan jirin in si gaar ah iyo dana gaar ah loo isticmaalo. Waxaan rajaynaynaa ka hay'ad ahaan annaguna waan la soconnaa qaabka loo qaybinayo iyo meelaha la kala geynayo. Intaba waxaan ka nahay korjoogto. Waxaan rajaynaynaa maamulka iyo ciidanka halkaa jooga in ay la shaqeeyaan tiimka gargaarka ee la socda baabuurtan. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.